بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وفد دم بلارين وهو جميل يا مدحينا تمرد سمال الآن يبقى قشطة كم ريا قبل كداد مريد وحين شجنا مقالة دي أود ويني وحين قارهان شجنا دام كوين هذا حكومة دو أي كوضه المقالة دي أود ويني دام كانوا وحويان وتايم كشقادي سعته إذا قلب كي يعرف عفيف شقادي سوينا قاعد دول تاجن وحنا قنا يا دام كوجوين تاريخ ده قبل كني هود كان إريدنا نشوفنا داد مراري شيءن هود كهود بلات يولا يلا هذا با دام كوجوين أنا لقى قطب نقنا يا وح بيها وغادي دهنا إنه قنا سابقلي يلا باتن كون ومتر كيوبيك وهرع ما هدام qorshahan wuxuu ka yimi sidiimka gudoomiyuhu uu sheegay waraa lacag 500 kun oo doolar ku dhawaa lagu tijaabiyay in laga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumadu ay bixisay bihi waa laga waayay qorshihii baa la bedelay qorshihii waxa lagu bedelay marka in dhaamo waa in dalka laga sameeyo marka waa dhaamkaas weeye madaxweyne waa kii aad ka waraysay waa kii miisaaniyadda qaranka ku jiray isaga iyo kale Xaaj Saalaxba كحاج سالحنا وح يربو كيري هاي لكن وكل دوية هاي ويسقون إلى سجاشن كن أو متر كيوبيك بغاضة يا مركا نلعب هذا دام مركا لسكو درو بي وح يكون في لينهن دي جامد هذا صورن حلي تيرال حتى هدي وح لوجو تلاقي له هدي تيرال كده يا رادو وح للروباد لو هايو هنا مجاله دو أن لو بحنا عيد روب كده بيجات سينكرا مركا بلية دي يا راي علاش يا رابو على كم مار ميا gobol kan dad mareed dhaaman badan iyo ayayna qorshayaash ugu jira kuwa kuwana miisaaniyada ku jiraan kuwa kalena caalamka uu meelo ka keenay oo codsiyadii barigi dhaweeyto aynu dunida u qoray abaaraha hay'adihii caalamka ka soo jawaabay qorshayaashii kale ilaa 6-7 dhaamo kale la qodaya tuuladii dhoobowayna ee aynu maanta ino tamarnay Saciid Sulubiye halkan ayayna ku jirta madaxweynaha howdkii waa laga soo noqonayaa fogaa dhulkii hore ardul ajdaad baa la isugu soo noqonayaa taas roobata runtii marka laga yimaado wax qabadkan madaxweyne waddanku maasha Allah imika abaartii waa laga soo doogay inkastoo dhulka badankiisa abaarta ay ka jirto haddana halkan inuu marayna waa barwaaqo roob badan baa helay xilligii dhaweeyday abaarta waxaanu mari jireen oo gudidii gurmadka abaaraha iyadoo os omos iyo abaar ayaa tahay gudoomiyuhu maxamed diir yaxid wuxuu ahaa gudoomiyashii ugu qorshaha wacnaa gobolka markay gurmadkii abaar ay noqoto xagga warbixintiisuna ay ugu waafisanayd berigi dhaweeyto waxaynu qaybinay 25 kun oo load oo biyo ah oo booyadood taasuna waxay noqonaysaa taariikhda biyo dhaamis la qaybiyay tii ugu badnayd madaxweyne dowladu waxbay sheegtaano faan baan wax iskaga daynay waxaanu niri reerka reer miyiga marka jiilaalku ku raago reerka haysta ciidan adag maaratay dhaamiya ee arooriya ayaa reerku dooga aad iyo aad bayn horta u soo doojinayo dowlad adagba ayaa haysataan waana la idin shaqeeyay gobolkuna meelaha biyo dhaamiska ugu badan laga qabtay buu ayuu ka mid yahay booyadihii dowladda kuwii gurmadkii la yimanayay marka taas waa taa wax qorshahanu waa kuwa kalena insha Allah waynu tagi doonaa haddii la ka dhigo shirkadda Cabdishakuur Awraali shirkadda magacay sheegi maayo waa waab tirinaya sida dadku ay u gartaan waa shirkadda Itoobiya iyo dalkaba dhaamka ka qodi jirtay qalabkaas oo dhan way haysataa shirkaddaas ay ku guuleysatay marka iyaguna si fiican bay u shaqeynayaan.